xisbiga talada haye kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay taageerayaal miisaan leh oo ka tirsanaan jiray xisbiga hore ee udub iyo xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay masuulinta sarsare ee xisbiga kulmiye, taageerayaal badan iyo dadweyne kale oo si weyn u soo dhaweeyay taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay munaasabadaasi mas-uuliyiinta xisbiga ku soo biiray oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Axmed Xaaji Daahir, wasiir dowladii hore ee warfaafinta Maxamed Caalin Timbro iyo Ismaaciil Mire. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa taageerayaasha la soo dhaweeyay Cali Cilmi Geele, wasiirkii hore ee Boosaha, haatanna ka mid ahaa xubin golaha fulinta xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana yidhaahdeen oo fursad u helay in aan Ilaahay ku xamdiro aqbal bulshiyeynta ila soo maanta isku dhignay. Ilaahay waxaan ka fariyeynaa waxaan u socolay oo boqorro ka dhig, waxaan Ilaahay aan qadarin ma socdo talabaad waxa dadweynuhu ay raaxo badan u sheegay in ay hal kamida oo ka dhigay bishigeeyay maanta say waxaan tahay ka in la ilaahay magaal heblaaya soo galeysa iyo in reer hebel baabe heblaaya halkan maraysa iyo waxa saa uga saaro xisbinimada aan dadka u baro annaga oo xisbi ah oo aan qolahay oo aan kooxahay oo aan magaalahay oo aan degmahay oo lixda gobol lixdii degmo Soomaaliland ka koobnayd ka kooban inaan la maanta annaga xisbigayaga ugu dhowaan burburaya inta idin ka soo hadlay waxaan ku beelinaa gurmiyo farxad gaar ah inoo sii qolada ku soo dirtay ayaa waxay yidhaahdeen waanu cilisanayna halkii uu ka burburay bilowgeed halkaas ahayd. Anagu waxaan leenahay cilisan mayno waanu la shaqaynayna wixii khibrad ah ee aanu anagu dheernahay ee dahweynimada ah ayaanu ku xoojinaynaa. Aniga se ayaa nugu isaga masiijiisa ka talinaya 2020 bilood ka gidaaxayay ayaan shabaryaahe horta mucaarado dulmiyo horumi ka soo arkay ba arkay anugu ku faani maayo in hantina leeyihi xisbigana lacag uma soo duwan oran maayo. Anugu waxaa ka mid ah dadka dowladda la shaqeeya ayaan ahay anugu cali ahaan ee dowladda xaqiiqda looga baahan yahay waxaa leeyahay waxaan ogaaday xisbiga aan ku jiro dhibaato kaloo sheegaya oo xumaan dad sharaf oo madax iyo mashaba qiimala bay ahayd. Waxaan sii ogaaday xaqiiqdu inay tahay markii aan leeyahay beesha matan aan ka dhashay oo kale aniga iyo ninka cali arayal ee dhibaanka ayaan dhaho mawlid farxaan ayaa ka mid ahaa xisbiga beesha xitaa aan ka mid ahaa waxaan ogaaday inay xaggad u badan tahay qof furaa keliya beesha ka socon kara meel jirmitiin waa la waaqaayo dad kula shaqeeya doonta. Gabagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Cabdiraxmaan Seylici iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, waa maalin qiimo weyn nagu leh haddaan xisbiga kulmiye inaan ku soo dhaweyno kaadarkii ama siyaasiyiintii xisbigii udub jaalka ahayn inay maanta nusuti hadday halkani siyaasiyiintoodu waaweyn inay kusoo biiraan taladoodii tusaale inay soo biiriyaan kulmiye aad iyo aad ayaan kan soo dhaweyna. Waxaan leenahay hambalyo waxaan si rasmi ah u soo dhaweynayaa anigu ka warkiya
محمد جوهر تلفزيونك عالمي ستار تي في مقالة هرقيساء.